assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu wacan u wanaagsan daawadayaal halkani waa somaali lif mediya ku soo dhowaada wararkeenna qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebba idmana waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee soomaaliya oo maanta doortay guddoomiye kadib codayn ka dhacday teendhada fisyoon ee magaalada muqdisho faahfaahin dheeraadah oo laga helayo dagaal maanta duleedka magaalada dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamulka gelmudug oo iskaashanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka al-shabaab jenaraal xuud oo ka hadlay dagaal maanta beledweyne ku dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah oo asaga ka amar qaatay iyo ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya golaha wakiilada puntland oo waxkabeddel ku sameeyey qodobada xeer hoosaadkooda ee la xidhiira mooshinka xilkaqaadista gudoomiyaha baarlamaanka puntland iyo dawladda imaaraadka carabta oo ka hadashay kulan muqdisho ay ku yeesheen madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo safiirka dalka isutagga imaaraadka carabta u fadhiya soomaaliya qudubadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii eebbaydmo balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan sabskrayb saar janalka somaali life mediya sii sheer gareen muuqaalka uu la wadaaga saxaabtaada hana moogaan inaad layg saarto qaybta hoose ee komantigana nagula wadaag aragtidaada guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib codayn ka dhacday tendhada afisone ee magaalada muqdisho tartanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa u tartamay ilaa iyo shan musharax oo kale ah maxamed xasan ciro diibaan axmed xasan cabdixiis aadan cabdicasiis yuusuf iyo maxamed muuse wareegga labaad ee codaynta guddoomiyaha guddiga doorashada dadban ee soomaaliya ayaa waxay u soo gudbay maxamed xasan ciro oo helay laba iyo toban cod iyo libaan axmed xasan oo loo yaqaan liibaan shuluq oo helay siddeed cod wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa ku guulaystay maxamed xasan ciro oo helay afar iyo toban cood halka liibaan axmed xasan oo loo yaqaan liibaan shuluq uu helay toban cood sidaasina waxaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee soomaaliya ku noqday maxamed xasan ciro oo horeyna u soo noqday guddoomiyihii guddigii doorashada ee la kala diray maxamed xasan ciro ayaa xilligii u noqday guddoomiyaha guddigii doorashada ee muranka dhaliyey ee markii dambena la kala diray waxa uu si xooggan ugu xirnaa sida ay ku eedeeyeen musharxi inta mucaaradka ah i madaxtooyada soomaaliya balse ma cadda waxaa hadda arrintaasi iska beddelay dhinaca kale mawliid xaaji mataan ayaa isaguna waxa uu ku guulaystay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal doorashada ayaana si daah furan waxay uga dhacday tenada fisione ee ku taalla magaalada muqdisho waxaana agaasinkeeda lahaa guddiga farsamada ee isku xirka howlaha doorashada ee xafiiska ra-ysal wasaaraha soomaaliya oo si weyn loogu ammaanay qabashada doorasadaguigaoraooykwaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee soomaaliya faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey ciidamada xooga dalka iyo dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab uu maanta ka dhacay bar laga maamulo amniga garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda oo howlgallo ka waday ay gudaha u galeen deegaanada tuulo xaadow iyo cabdihaaraay halkaasoo ay ku sugnaayeen xooga ka tirsan ururka al-shabaab ciidamada qaybta labaatan iyo koowaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay dagaal ku qaadeen deegaanadaasi xilli ay isku urursanayeen sida ay sheegeen dagaalyahanada ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ay saaka toddobadii subaxnimo soo weerareen goobtaasi laga maamulo amniga garoonka diyaaradaha oo ay ciidanku ku sugnaayeen dagaal socday ilaa iyo hal saa ayaa la sheegay inuu goobtaasi ka dhacay ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya iyo toban ka mid ah maleeshiyada ururka al-shabaab ayaa lagu dilay weerarka sida ay sheegeen ila amni oo la hadlay warbaahinta balse waxa ay codsadeen ilahaasi in aan magacooda la shaacin saraakiisha ayaa xusay in dagaalkaasi ay ku dileen ugu yaraan shan iyo toban ka tirsanaa kooxda ururka al-shabaab ayna sidoo kale ka soo furteen hub badan sida ay hadalka u dhigeen maleeshiyada ururka al-shabaab ayaa dhinacooda sheegtay inay weerar kadis ah ku qaadeen ciidanka oo ay ka dileen siddeed askari wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay haatan sheegayaan in xaaladda duleedka dhuusamareeb ay aad u kacsan tahay iyadoo uu laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobollada galgudud iyo mudug ka socday guluf ka dhan ah dagaalyahaanada al-shabaab oo weli ku xooggan deegaano ka tirsan gobolladaasi waa weerarkii labaad oo toddobaad gudihiisa ay al-shabaab ka fuliyaan deegaanada maamulka galmudud ugu yaraan labaatan qof ayaa ku geeriyooday weerar ay sidoo kale maleeshiyada ururka al-shabaab axaddii hore ku qaadeen xerada ciidamada daraawiishta galmudug ay ku leeyihiin magaalada wasiil ee gobolka mudug kadib markii ay weerarkooda ku bilaabeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay ku dhufteen iridda hore eeradwaa xerada ay ciidamadu ku sugnaayeen jenaraal abuukar xaaji warsamo xuud oo ah hogaamiyaha golaha la magac baxay kacdoonka hiiraan ayaa faahfaahiyey dagaal ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kaasi ou u dhexeeyey ciidamaa asaga ka amar qaatay iyo ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya xuud oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan wuxuuna qiray in dhankooda ay uga dhaawacmeen ugu yaraan laba askari sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay beledweyne uu yimid kadib markii sida uu sheegay looga baxay heshiis ay la galeen maamulka hiirshabelle kaasi oo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin gudaha magaalada golaha wasiirada ee maamulkaasi hiir shabeelle dagaalka waxaa dhaliyey hirshabeelle oo dhowr iyo toban wasiir soo gelisay magaalada si shir ay ugu qabsadaan waxay ka baxeen heshiis ay nala galeen ayuu yidhi jenaraal xuud oo waraysi siiyey mid ka mida idaacadaha magaalada muqdisho jenaraal xuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyey in haatan wixii ka dambeeya ay xabad ku wajihi doonaan maamulka hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay toban bil ayaan wanaag iyo nabad raadinaynay dhinac weliba waana laga soo galay waxaa muuqata innala qabsanayo balse ma aqbali -e doonno xal aan xabad ahayn kuma wajahayno hirshabeelle ayuu markale sii raaciyey hadalkiisa jenaraal xuud xaaladda magaalada beledweyne ayaa waxa ay tahay mid kacsan oo ilaa ii hadda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan dhinacyadii saakay halkaasi ku dagaalamay si kastaba ha ahaatee xiisadan ka taagan magaalada beledweyne ayaa ku soo aadaysa xilli la filayo in dhowaan lagu qabto magaaladaasi qayb ka mid a doorashada golaha baarlamaanka federaalk ee soomaaliya ee kasoo gelaya maamulka hirshabelle دولة الامارات كعربتة أيها كهذا شيء عن ما انت مقالها مغدو شاي كليا سفير كذا اوفر يا صومال يا دنشير محمد احمد العثماني يا العويني و هصوم علي يا حسن شيخ محمود qoraalka kooban oo ka soo baxay safaaradda imaaraadka carabta ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore ee soomaaliya uu denjire maxamed axmed al cusmaani la wadaagay mahadnaq ku aaddan kaalinta imaaraadku uu ka qaatay dib udhiska dalka soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dowladda imaaraadka carabta ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinayso dib udhiska soomaaliya isagoona xoojiyey xiriirka labada dal iyo xihiirka shacab ee soo jireenka ah waxa uu la kulmay mudane denjire maxamed axmed al cusmaani danjiraha imaaraadka ee soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo asagu uga mahadnaqay dowladda imaaraadka carabta dadaalka ay ku bixinayso dibudhiska soomaaliya iyo taageerada ay la garab taagan tahay dalka iyo dadka soomaaliyeed wuxuuna xoojiyey xidriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal iyo shacabka walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda imaaraadka carabta ee soomaaliya dowladda isutagga imaaraadka carabta ayaa ka mid ahaa dowladihii sida adag uga hor yimid muddo kororsigii fashilmay ee dagaalka dhaliyey islamarkaasina ay gadaal ka riixaysay vila soomaaliya wuxuuna hormoud u ahaa waddamo si adag u cambaareeyey falalkii amnidarro ee kal hore ka dhacay caasimadda soomaaliya ee muqdisho kuwaasi oo ka dhashay khilaafkii doorashada xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka carabta ayaa muddooyinkii dambe medmadow badani ka jiray iyada oo dhowr jeer a dowladda federaalk ee soomaaliya si adag uga hor timid qoraalla ka soo baxay dowladda imaaraadka carabta kuwaasi oo ku aadanaa xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya golaha wakiilada dowlad goboleedka puntland ayaa maanta u codeeyey wax ka beddel ay ku sameeyeen xeroosaadka golahaasi ee ku saabsan mooshinka xilka qaadista gudoomiyaha golaha wakiilada puntland xeer ka beddelka lagu sameeyey ayaa lagu go'aamiyey in mooshinka xilka qaadista ay tahay inay u codeeyaan ugu yaraan xildhibaan halka markii hore ay ahayd xildhibaan xildhibaan oo fadhiga xaadirtay waxaa ansixinta xeerkan u codeeyey xildhibaan oban mudane ayaa diiday halka ay ka aamuseen afar mudane oo kale sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ansixiinta xeerkan ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka puntland ay ka siman yihiin codadka ay xilkooda ku waayi karaan haddii mooshin laga soo gudbiyo madaxweyneha ayaa markii hore codadka loo qaadi karo ama xilka looga qaadi karo waxay ahaayeen afartan iyo afar cod balse hadda waxaa sidoo kale lala soo simay guddoomiyaha baarlamaanka odadkan waxay u dhigan yihiin laba meelood oo lihmu, ka mid a tirada xildhibaanada baarlamaanka puntland oo ah lixdan iyo lix mudane wax kabeddelka xeer hoosaadkan waxaa soo gudbiyey guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka puntland akhrin kadibna golaha wakiilada puntland ayaa loo qaybiyey ugu dambeynna maanta waxay u codeeyeen inuu hirgalo sharcigaasi waa markii ugu horraysay oo baarlamaanku uu waxkabeddel ku sameeyo xeerka awoodaha guddoonka baarlamaanka puntland waxaana la aaminsan yahay inuu xeerkaani adkayn doono in guddoomiyaha baarlamaanka si fudud xilka looga qaado intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa guud ahaan daawadayaal wararkii oo aad ka daawanayseen somaali life mediya intaynu ku kulmayno warkan warka xiga waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu